goor baa madax u ah asagaa soo diray abaabulka asagaa wata waxaan baabuurkiisa haddaanu haynaa axmed goorgoor kii uu lahaa baanu haynaa kii beebeeg ahaa oo madaxtooyada goorgoor iska lahaa baanu haynaa meeshaan dhib baa ka dhacay dhibkaa ka dhacay wuxuu yahay dad shacaba ayaa degganaa in badan qarniyo badan degganaa ku soo dhaqmay culummo iyo caamaba lahaa dadkii nuucaas ahaa oo qabiilka ahaa oo degganaa oo dad in badan waxa weeye soo rafaaday ahaa dagaal ba'an oo aysan ku talagelin baa qabsaday oo ay waddo dowladda uu goorgoor madaxda u yahay oo galmudug iyo midda federaalkuba intuba ay wadaan ciidamo ka kooban ayaa ku soo duulay waa baabi'iyeen dadkii xasuuq foolxun bay u geysteen qalabkii loogu talagalay shabaab in lagu weeraro oo magaalada gobolka dhuusamareebeed daafaheeda iyadoo shabaab deggan yahay aan cid u jeedaahi jirin ayaa lagu soo weeraray dadkii shacabka ahaa oo deegaankaas ahaa oo baabuurtaasi baabuurtii tignikada ahayd oo beebe cabdibilayaal intuba ay ka mid yihiin ood haddana arki kartaan baabuurtaas oo baabuurtii waxa weeye dowladda federaalka la siiyey ah oo cabdibilayaashu ugu horeeyaan beebeegu ka mid yahay oo turkigu bixiyey shabaabkana loogu talagalay dadkii shacabka ahaa baa lagu gumaaday goorgoor baa madax u ah asagaa soo diray abaabulka asagaa wata waxaan baabuurkiisa haddaanu haynaa axmed goorgoor kii uu lahaa baanu haynaa kii beebeeg ahaa oo madaxtooyada goorgoor iska lahaa baanu haynaa waxaanu doonaynaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaanu ka codsanaynaa dadka rayidka oo la baabi'inayo haddii lagu og yahay oo loo soo hubeeyey dadka rayidka iyo dadka shacabka in tignikada iyo qalabka lagu baabi'iyo hana loo sheego waxaanu u dul qaadan karna ma ahan haddii aysan ahayn ciidamada dhibwadaha ah oo dadkii baabi'iyey oo xasuuqa foosha xun u geystay oo qalabkiina qayb ka furtay meydkii ba'anna meeshaas waxa weeye dadkii u geystay inala ka qabtaanu doonaynaa haddii la waayana in naloo soo gudbiyaan rabnaa codkaas oo la yidhaahdo waxa weeye iyadoo dowladda ay ka madax bannaanyihiin la yidhaahdo raggaa iska qabta bohol gobolka galgaduud buu ka mid yahay 35 kilomitir bay u jirtaa gobolka dhuusamareeb oo waqooyi ka jirtaa wax dhiba iyo wax dagaalahi kama jirin dadkii deegaanka u dhashay baa intaa degganaa dowladdaana ku soo duusho xasuuqa dadka ugu geysatay ra-iisul wasaaraha waxaanu u diraynaa ciidanka dowladda shaatigeeda huwan oo tignikadii shabaab loogu talagalay ku soo duulay dadkii deegaanka degganaana xasuuqa ugu geystay inay naga qabto oo si degdegana loo kaga qabto waa waxaan u adkaysan weynay ayaan ka doonaynaa haddii cid qabanaysa aysan jirin na waxa weeye naloo soo gudbiyo la yidhaahdo waa madax bannaan yahay nimankaas qaranka ciidanka watay waa jeneraal mascuud isagaa amarkaa watay xabaddaasoon bilaaban baanu la hadallay naga jooji baan nidhi wax dhibaato ahi nagama dhexeeyaan dad shacabaan nahay haddii aad hadal u baahantahna waan idinla hadlaynaa adeer hadal looguma talagelin buu yidhi awood milatari bay bahashaani tagtay ayadaana laydinku maquuninayaa war hadda waxaanu galabsannay haddii ay jiraan soo bandhiga waa idinkala hadlaynaahe ma jirtuu yidhi shacabka in la rabeeyo ah ka horraysa oo ise deegaanka dhaqdhaqaaq ka samayn sidii buu noogu soo duulay ilaahayna hadda gacantan waa naga guuleeyey qalabkiisiina waanu haynaa dowladdaanna u haynaa waxaan doonaynaa in nala ka qabto ciidamadaas sida amar la'aantaa noo baabi'iyey bashiir carab taliyaha ururka gorgor wax hadala uu naga hoos qaaday ma jiraan horay baanu ula hadallay dagaalladoon dhicin xasuuqaanoon dhicin iyadoon qof ku dhinta jirin ayaanu la hadallay hana laka joojiyaa nidhi dhibaato mid kaleyto uma dulqaada karo mid qabiil baa dadku ku soo naaftay mid shabaab baa lagu naaftay dhibaatoo dhan waxa weeye waana soo baabi'isay naga daaya markii aanu nidhina cid nooga jawaabtay ma jirto saraakiisha ciidanka wadataana burburka iyo dhibkaa noo geysatay in lagu dallacsiinayo aanu ognahay haddana waxa weeye haddii aan lagu dallacsiinayn ra-iisul wasaaraha waa nala hadli lahaa oox codsiinaa oo aan ka haynaahi ma jiraan wasiirada xildhibaanada wax cod ahoon ka haynaahi ma jiraan
waxaan u aragnay arintaas arin soo xiriirta oo ilaa waxa weeye een heer raysal wasaaro soo xiriirta inay tahay baan u haysana aad iyo aad baan u dooneynaa in la hadlo wixii codana aanu kala gudubsano raalli baanu ku nahay hadal ma aynaan diidin gaar ahaan raysal wasaaraha ayaanu dooneynaa inuu nala hadlo nabadgelyana ma diidanin diyaar baanu u nahay laakiin nimanka dhibwadayaasha ah inaysan nagu soo laabanoona soo horumarin baan doonaynaa